وضني بقى شيء يقولها بها علي بقى كل غرفة بها علي كوب بلادنا يسوا أنا قاب بها عليها عبد الرحمن أو سكوب سان ليه واحد إنك مشرح أيدي مقالة الداقد بان كداونا يي ما أنت أقل كي بان دحت جوغا يو بيش بها علي بقى إدح كنتي عبد الرحمن أو بان بات شكتك داقد دينا وان ركاحي حركي بها علي تاينا وكل مي كاسي فرد ده أرهن كاسو بحايا الكالك قد وقال إلهي نبر قدرناها نوقد قو بيش كو هذي كرتا وان انت هلكن شوكتا وهي مجرتو بيش ذا ميل بلقوبي وابيل موقف كيغا كو عرق واكل مية ما انتي تهي بالرباي تهي سهن دنباي تهي كيدا يدقن كيدا وحي قويان انبا حلالة تاس انبا عضينا انا وقاشا سلادين تا يمدحنا دقن كيبها علي ايا كتشوابا اسلام الكاسينا كهدلي هذا اللد اول ورباهنتا اي مريان وشرحا قدونيا حسب معارض كوطني هو سيوت المامي ان بيش بها علي اكو بيران حسب معارض كوطني وحاني تلمامي وقاشا يمدح دقمات كني ان اني قبي اهامبا لحدا عاقل اي بيشا سي يتشيف عاقل كبا اي عدين ايان ان اني وحبك اجرين ارماها سي اسلام الكانا بيش بها علي اي تهي حسب يهرا وحيد اي كل ميه واكون وقاشا سلادين تا إيا مدحدا دقنكا إيا بيش عاسي بها علي أو يغو أرما عاسي كاد ليا بيش بها علي وكو سابسن مبدأ بيش بها علي كو شيغ إنو شركي كدعي شدي دويتولي مغالة دي قبلي إنو أحاين شر بيش بها علي خسايا أو أحا شر قولا كل كوربا تاغير سنايد حسبيغا أو أو يارتاي سيدي تاغير ياشا ريراها كلابا يا هايان يا هايد كدبنا لغو دحفوري أجندة بيش beesha waxa matara lixda oday iyo aniga chiefka waxa soo wey ama aanu den fuurnay oo no heer ku rarnayna ma jirto beesha baha ali waxay tahay halkii ay ahay oo inta iyo madayn korkuna tan iyo jiraan salaam oo cid ay ka go'daatay kana waxa weeyaan lixda aaqil iyo aniga chiefka iyo mustafa oo abdullahi ha alina kulli tole shir kan ka ballaaran ayaan ilaaminaynaa soona dhow iskuna cadayn doonaa taasaad sugaysaan haddu waa la yidhaahdo dadka halkaa ka hadlay ee reer gebile ahaana bulshadii gobolka ahayd dadka baha caliye siyaasiyiinta ee ka hadlay xildhibaanada lahaana dadkaasun bay ka mid ahaayeen siyaasiguna uu iska damac badan yahay u cid bay qaartagi karaan halkaa ay joogeen bay joogi karaan laakiin beesha mustambeedkeeda iyo dhaqankeeda waxay gooyaan unbaa xalaala taas unbaan cadaynaynaa bulshada baha calina waxa weeyaan bulsho u hoggaansan qaranimada difaaca dalka ilaalinta shuruucda dalka waa dad taasi ku dhaqma waxay doonayaan tabashaana sharcigay u maraan aad iyo aadna waan idin salaamayaa beesha baha cali oo ah lixdii caaqil iyo jiif caaqilkii oo ah cidda wakiilka ka ah beesha baha cali ota marka hore waxaan ummadda u sheegaynaa sida jiif caaqilkuba uu sheegay cidda afka reerka ku hadli kartaa ee waxa weeye waa wakiilada halkan jooga oo ah lixda caaqil iyo jiif caaqilkooda toddobadaasee talada reer kakooda dadku xisbiye way geli karaan sida jiif caaqilkuba sheego cid way tegi kartaa laakiin cid hadal afka beesha ku hadli kartaa waan inta halkan joogta ahay ma jirto beeshada meel baa lagu ogayaa waddani baa sheegayay oo lahaa baha cali baa kuwa afka baha cali ku ballaadhinayso annagaa baha caliya xirsi iyo waxa ku dhawaaqaya arrinka cabdiraxmaan cabdiraxmaan oo iska hubsan leh wax taa kaleen leeyahay dadweynahana waradan baa calnahay maanaan guurna bartaanu hawra ahayn baanu nahay imkana nahay cilaamintaanu maanta cilaaminaynana shirweyna ka dambeeya beesha ah oo ballaadhan oo intan ka ballaadhan imkase waxaanu leenahay warinimankii malaha arrinkii sidaa horu loo qaadanaya inay noqonine arrinkii horaan baa intaan kaga hortagaynaa beeshuna iyo imashadeeduna ballan baanu ka qabanaynaa inay arrinkii arrin ka weyn aan iskugu yeedhno marka waxaan u sheegaynaa inaanu halkii kulmiyanahay lix caaqil iyo jiif iyo sheekh cabdilaahi mustambeedka ayaa daa dhigatay masayrka reerka intaasaa ka hadli karta intaas markay isku raacdo ayuu sax yahay haday intaa xitaa inay ka maqan tahay haday intaa inay ka maqan tahay sax intii maanta way dhantay sideed bay joogaan horta arrinka baha cali hagaasu fadhiyaa oo wuxuu fadhiyaa inay sideedaas raacaan oo hadday guurayaan ay ku guuraan sidaa hadday oo deganaanayaan sidaa ku deganaadaan halkay baha cali tahayna waa kulmiye xisbiga kulmiye weeye
كاسيف الدا وحويان هدبا وحي عن انت هين وحبها علي وقتي ماها عن انت ما انت دويد جبرا بخور بهذا جميل واحد عيد ولا هو يشوكت انا هو نجا جونا كوا سمي كم بدها هاي حلبان هي ما هي ما يركي هرنا هي حلبان دي هرنا دوا حرو حسب جاي دوران بي واحد دوني تران حسب جاي دوران بي جلي تران وح عيا تاسنا مره الله ونا عيب مارنا أنا ونا وحيب ونوارقنا ما جرتوا لكن مسير كي بها علي هذا سوبر ديا إيه مكانه كل مي يسوق ياوي هاي هادو تبشر دونا يو يا هادو يسوق بحتر يبا وح كل مي حوي وحن نولين هاي هل كي هرين وهاين أمبانو هاي halkan waxaan ku cadeynaynaa inaan haba yaraatee wax reer kaas oo arrinka maanta halka ka soo baxay ee magaca lagu saxay inaanay waxba ka jirin reerku sidii hore ee awaha ay halkii u taagnaa inuu taagan yahay cid odayaalaha ay wax ka go'aan oo haba yaraatee shirka ku jirtay ma jirto haba yaraatee taasi taladii reerka maaha waxaanu aqbalaynaa maaha arrinka soo baxay halka laga ka dhawaaqay ilaahay nambar gardaraha nooga dhigo halkii hore inuu hayn baanu nahay markaana waxaan lixda oday iyo chiefka iyo mustanbeedku wada joogina qaangaar ma aha arrinka waan isku raacsanahay marka ma ahayn wax baha ali ka tulantay waxay odayaashu ogaayeenna ma aha waa arrin qalaya magaca baha ali lagu sax waanaanu ka xunnahay waxaananu nahay halkii horeen waxay anigoo ah cabdillaahi ow cumar warsame walaalkii geedkii damalka ahaa baha ali ah hersanaysay ana mustanbeedka reerka waxaan halkan ka cadaynayaa in ay beesha baha ali tahay sida ummadda gobolka ku nool ay ku taqaano beel mowqifkeegu mid qura yahay waxa laga og yahay oo aad loo garanayaa baha cali mowqifkeegii difaaca qaranka waxa la garanayaa inaanay weligeed siyaasad ku kala beecan inaanay iska daba hadal haddaba nabur gardarro ah oo nagu dhacay ayaana soo kiciyo inaan halkan kaga hadalna ah kaana odayaasha iga horreeyey ayaa ka hadlay waxa kaliya oo aan u aan kalmad odhanayaa ninka musharax ee yidhi magaalada daaqad baan ka daawanayay albaabkiina waa la iga jabiyey maanta aqalkii baan dhex joogaayo beesha baha cali baa idhex keentay kaa iyaan u jawaabaya waxaan leeyahay cabdiraxmaanow adeer baan ku wehe laakiin hadalkaasi igama kaa gayay been baad sheegtay daaqaddiina waanu kaa xidhaynaa aad ka eeganaysayna waanu xidhaynaa markaa beesha baha cali ma aha beel iska daba hadasha waxa u taliya lix caaqil iyo jiif iyo hadba odayga mustanbeedka ahee waqtigaa jooga waxbaanu haddii la ydhaha meela gaadhsiinay waanu is-ognahay beesha baha cali beel warwareegto ma aha waa beel mowqifkeega ku adag waa kulmiye maantay tahay berri bay tahay sahan dambay tahay yaa waxaanad ku ogaan doontaan shirka iyaga dambe iminka odayaashu unba hadalka adkaysan waaye shirweynaha beesha baha cali waxa ay wagaaraha ay muujiyaan ayaa lagu ogaan doonaa beeshuna sidaasi iyay ku mahadsan tahay muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka caga waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee gebi